iyo qolada aan idinla wadaagay sheekada hadal haynta faraha badan saacadihii lasoo dhaafay saxaafadda adduunka ay qaadaa dhigayso waxay ku saabsan tahay hooyo reer miyi ah oo markaas ilmaheedii yarka ahaa oo agteeda jooga uu tiger ama haramcad xayawaanka la yiraahdo uu dafayo iyadoo waajibkeeda gudanaysa oon garanaynin meeshay joogto ayay gacmaheeda kula dagaalamaysaa tiger micyaha ayuu ka dusinayaa sambabadeeda dabadeedna sambabada ayaa dumaya hooyadan aadka u da'da yar ayaa ajanta jodore la yidhaahdaa waa hooyo hindi ah sheekadeeda markaad dhegaysatid waxaan hubaa inay ilma kaa qubanayso gaar ahaan haddii hooyada ay nooshahay iyo haddii ay dhimatayba hadday dhimatay duca ayay kaa mudan tahay hadday nooshahayna cagaha inaad ka dhunkatid oo baarifashid eray xunna marnaba aadan ku odhanin ama ay dhibsato markay ku yeedho hee hooya ha odhani hadal adag baa ku jira halkaas waxaa yaana war idinku daalin sheekadan idinkaga dhaco aadka ii soo jiidatay bulshaduna ay hadal hayso see wax u dhaceen hooyadan waa hooyooyinka dadka danyarta ee markaas degmooyinka iyo tuulooyinka ku nool ee beeraha iyo xoolaha dhaqda ilmo yar ah oo wiil ah oo 15 bilood jira ayay agteeda sidaa u dhigatay sakin gudaheeda ayaa hawdka waxaa kasoo baxaya xayawaanka haramcadka ee tigerka lagu dhaho afka qalaad now soomaalidu mararka qaarkood waxay isku khaldaan haramcadka iyo shabeelka shabeelku waa bahal yar oo aad u yar marka haramcadka loo eego haramcadku xayawaan aad u weyn weeye awood badanna leh libaaxa ayuu ku xigaa baa la yidhahdaa meesha shabeelku aad u dheereeyo ilmaheedii yarka ahaa ayaa waxaa ku boodaya shabeelkii dhowaana sawiro ayaa idin tusi doonaa haramcadkii ayaa dafaya hooyanimadii ayaa qaadaysa kana qaalib noqonaysa fakeri mayso nafteedu xaaladda ay geli karto ama khatarta ay isgelin karto uma jeedo meel iyadu aysan taaban karaynin baa daqrinaysa dabadeedna xayawaankii iyo iyadii xayawaankii ilmihii yarkaha afka ku haysta ayay ku boodaysaa halkaa madaxa ayuu xayawaanku madaxa uu ka gelinayaa micyaha wiilka yarka dabadeedna wuxuu doonaya inuu saa u dafo u qaato iyadii baa kula dhigtay hooyo qof loo dhigaa ma jiro that moment way isilowday nolosheeda oo dhan waxay ka doorbiday inay nafteeda haligto ilmaheeda ka dhigto xayawaankaas sawirkeedaana tusayo qalaada wax cajiiba weeyaan markaad eegtid hooyadu waxa ay u marayso ubadkeeda unconditionary 24/7 muuqaalkan eega siday qof jin yar u tahay ama aad u jin yar tahay iyo xayawaanka ay la dagaalamayso ataasa maybe 35 kilo 30 kilo meelahaasan ku qiyaasi laha ilmihi yaraan waa ka now hooyadaas markii ilmihii madaxa uu saa u gashtay afkii xayawaanku markuu madaxa saa u gashtay ilmihii uu saasna u qaatay ayay ku booday gacmaheeda ayay kula dagaalamaysaa waxayna doonaysaa inay ilmaheeda badbaadiso waxay diyaar u tahay inay iyadu geeriyooto iyadoo dagaalamaysana ilmaheeda ay badbaadiso nafteedu qiimo ma laha iyada markaa waxay nafteeda oo dhan siisay ilmaheeda yarka soomaalida mararka qaarkood waxaan maqlaa waalidiinta oo ka cabanayaoo ilmahaygii yurub buu galay waa hore gabadhaydii inta badan wiilasha u badan ama wiilkaygii yurub buu galay taleefonigama maqlo taleefonigama qabto goori ugu dambeysay ma aqaan waxa la yaabaa inaad sawiro soo dhigtid baraha bulshada hooyadaan aysan warka ahayn si kastaba ha ahaatee hooyadan sheekadeeda ayaan jeclahay inaan kusii socdo waxaa dhacaysa marka ay ku booda xayawaankii oo ay halkaas weerar ku qaado ayuu ilmihii dhigayaa ayadii ayuuna kusoo jeensanayaa micyaha iyo cidiyaha ayuu ka dusinayaa sambabadeedii
ayaa dalooshamaya. Halkaas ayay qaylo iyo sawaxan afka qabsanaysa. Tol beer ayaa meesha Soomaalidu ka dhaxda weeye. Afka ayay qaylo ku shubanaysa. Dabadeedna dad beeraha agteeda ka shaqeynaya tuulada degmada yartaa tuulada la degana ayaa waxay ku soo baxayaan qayladii iyo yabaqii, iyagoo ula wata ayayna goobtii degdeg u soo gaarayaan. Xayawaankii ayaa yabaqa iyo qaylada iyo dadka cagahooda sawaxanka ay sameynayaan ayuu maqlayaa. Dabadeedna halkaa ayuu kaga tegaya hooyadii iyo ilmihii yarkaha isgarab yaal. Sambabada ayaa daloola, wiilkeedii yarkaha dhiig ayaa ka socda, iyadoo nafteeda ma aragtay. Ilmihii yaraabay isku duubaysaa. Markay dadkii soo gaaraan, xayawaankii ayaa tartiib u ordaya tigerkii, waxa uuna gelayaa hawdkii uu ka yimid ayuu dib ugu noqonaya. Ilmihii yaraabay isku duubaysaa. Dhaawaca iyo dhibaatada gaarta iyadoo uma muuqato, xanuunka dareemi mayso, maxaa yeelay xanuunkaa ka weyn baa haya. Markala sawirkeedan in kugu celiya way mudan tahay. Waataa isbitaalka taala. Dhakhaatiirta ayaa sheegay xaaladeedu inay tahay life threatening, khatar inay ku sugan tahay xaaladeedu inay soo kabsato, laakiin waxay isku dadayaan in ay badbaadiyaan Ilaahay baa waxbadashay intii ayagu awood u leeyihiin. Ilmihii yaraa wuu ka run yahay hooyadii, oo life threatening ma aha baa la yiri, ama xaaladiisu khatar ma aha baa la yiri wiilkan yarka. Laakiin booskaas waxaa galay hooyadii oo badbaadisay, sabab u noqotay inay nafteeda on the line ay geyso, just to save her child. Waxa iga isoo jiitay sheekadan waxa ay tahay ma ahan oo keliya hooyadu waxa ay samaysay. Daqiiqada ay isilowday ma qiyaasi kartaa fikirkaaga? Maskaxdeeda waxa kusoo dhacay sakanadii ay aragtay ilmaheedii oo baxa lagu qabto u weeraray. Waxa kusoo dhacay ay ishilmaantay, let's go to that caalam aan ka fakarno daqiiqado. Markay ilmihii uu saas tigerku ula booday haramacadku, ay aragtay ay meel ay joogtay garan kari weyd. Daadis waxay isoo jiitay. And that is why aan jeclaysinaa sheekadan idin la wadaago. Hore ayaan idinkugu sheegay hooyaday Allah u naxariistee, markay dhashay ayay dhibatay, weligay hooyaday ma arag. Laakiin markay caruurteedu ay dhasheen, ayaan gartay waxaan diinta ka akhriyay, amase aan caqligu ii sheegay, ama waa ahl iyo qaraaba ay sheegeen oo ku saabsan hooyo. Hooyo waa lama huraan. Sakana ayay isku iloobaysaa, nafteedoo dhan u halaagaysaa. Kuwii kale oo ay dhashay way iloobaysaa. Kan ayaa uga qaalisan halista ku sugan. Waxay rabtaa halistaas inay la dagaalanto oo ay meel kaga soo harto. Diyaarna waxay u tahay daqiiqad walba inay dhimato iyada si ilmaheedu u badbaado. Just ka fakar what that mother went through those few seconds. Million sawir ayaa maskaxdeeda kusoo dhacaya. Ilmahaagii baa dhintay, bahal baa qaatay, ilmahaagii aad 9 bilood caloosha ku waday, naaska aad nuujinaysay, asagoon af garanay aad u heysayso la sheekaysanaysay. Anis cajiib, ilmaha yarkaa oo dhashay hooyadu way la sheekaysataa, xataa intaysan indhaha kala furunayso ku arkaynin. Maray u heesto, maray maawiliso, maray u sheekayso, maray naaska jaqsiiso. Markay sidaa u eegto ay naaska jaqsiinayso oo face to face ay weji isku arkaan, she satisfied. Waxayna ilowdaa waxay soo martay oo dhan. Allah hooyadu qiimo badana. Waxaa laga yaabaa haram cadkaas soo weeraray iyadii inankeeda yarka, inay iyada laftigeedu ay hooyo tahay oo ubad ka gaajoonayay u adeegaysay. Mar kale ayaan kugu celiyay muuqaalkeeda. Hooyadaasu nafteedii waxay dhigtay on the table, just to save our child. Are you suffering from hair thinning or hair loss? Luxuriant's hair growth products use the highest quality, natural ingredients and proven formulas for hair regrowth. Don't believe us? Look at these results.
using the hair serum and shampoo for about 3 months. My hair's got a lot thicker and really recommend it. Get 10% off your first purchase at luxuriant168.co.uk using code BSTV. وهذا داوليال المقال كاسير كهاتر نيسو بدبني ولجوريان كمبنية الجراد أمر كاسمية وحيلها الدبيعة قارحان شامبوغي يستديد لقد بدأ عصر كان عصب لجان قاضي أمر كاس كان تمها يديب كوسو علني هو هاتن كاد هذا نيانا كان ماشوا لقوا هين يويس كاد هذا نين هو سهلية شكرا هو يدا سنة لو ذا يانا تجع يستي هو يدا قرما كوكو جنبيس ولا هذا الشيء hooyada wixii ugu dambeeyay isku tilahdeen kooban ka noob soo ducadii aad u ducaysay sidaad ugu baaray fashin sida kuwa kale oo hilmaansan ay tusaale ugu noqoto she put her life on the line to save her son. I mean, what next?